lambartuuna hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay oo aniga daahir calaso dhilla sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay aniga macsi dusha uu iiga saarayana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meelkasta oo dunida dacalay joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal soo dhawaada markii dib u horeysay soo martana daytay. Waxaad ka codsanayaa channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, sidoo kale aad soo follow gareysaan page-ka kuleeyahay Facebook ee boqorka shanta Soomaaliyeed ood muuqaalada iyo boostiyada iyo warbixinaha halka aad kula wadaago. Aad run ahaantii soo dhexataan muuqaalka halkan soo geliyo, xaggan waa soo geliya. Haddaan awoodin aad YouTube-ka daawato, waxaad ka heli doontaa muuqaalkayga run ahaantii boqorka shanta Soomaaliyeed oo ka mid ah bajajka Soomaalida isticmaasho gaar ahaan anigu aan leeyahay oo maraya 7 warajiniya inuu isagu dhaqsaa badan gaari doono 4,000 50,000 60,000 ilaa 100,000 inuu gaari doono insha Allah. Aan ku bilaabay lambartuuna hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay oo aniga daahir calaso dhilla sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay aniga macsi dusha uu iiga saarayana naag daro Ismaaciila ahay xiniya rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiyaano been kuuma sheegaye rag aniga ka dhashayna rag la xiniya taabta ma aha rag la xiniya taabta ma aha dad duruucda loo siibana ma aha holandna waa ku nool yihiin yurubna waa joogaan saaka waxa halkaa aniga isoo fariisiyay daahir calaso intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay sharmaake cabdinaasir bartu asaga ku gowracay oo weliba intuu soo fariistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada subaxdii dambana aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay muuqaalkaasan jeclatay inaan dilo eego di soo bandhigo warar maadar hayaal page-kan kula ay barta Facebook ee boqorka shanta Soomaaliyeed soo follow gareeya oo kusoo biira sidoo kale muuqaalkan like saara oo sii share gareeya. Waad mahadsantahay dhammaantiin.